وسلم وقتك عجبان قفوري ومجعي سيما سبك سيام كسلامي تمانتين وسلامتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب رمطيات كان توسو آذي دونا ما دابل الجو حل أفرا ووقت ودعيو شركة أي كتشيغا ديلوين تهوي ورمطيات شروينا أي كخيب غلين قضياش لغنك حبنا كتير سنميدو ومرشحين تا هلبانا كتير سن لباد أغالي بارلمانك اللي بعنا كتير سن برلمانة دقل مدوك يهير شبهلة أغني هنو هوان يدلن يرو كسو جيدا داش هوية أيا اللوغة حالي حالة دكتا جندالكا هي حلقة كالكوركا شروينو وحوز كل راعي قد بدا صوصو كو إن الشرع دورتا هاي مدو كرورسيقا اللي بعنا كتير سن قولها شعب برلمانكا مدو حليد كيسو لماضي يقو كرديين مدحويني غري مدو حليد كيسو لماضي iyaduna isku kordhiyeen muddo laba sano ah sida zaraad ee shirweynuhu uma aqoonsana maxamed abdullahi farmaajo madaxweyne soomaaliyeed labo hinsib degdeg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu wada kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin saddex in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii September waxaana ku baaqaynaa in shir degdeg ah isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilayda kale ee siyaasadeed ee dalka iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah afar shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada wuxuuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka shan waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed iyadoo si gaara loogu digayo taliyaha ciidanka lugta taliyaha nabadsugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu hawlan fulinta ajendaha muddo kordhinta lix shirweynuhu wuxuu cabaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga farmaajo shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka soomaaliyeed ku matelin go'aankaas waxaana laga dalbanayaa inay si deg deg a uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasilooni darro ku timaada guud ahaan soomaaliya gaar ahaan deegaanada beeshu degto haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas-uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu toddoba shirweynuhu wuxuu u mahad celinayaa dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland aqalka sare ee baarlamaanka federaal midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuqraadiyadda curdanka ee dalkeenna ka hana qaadaysa sideed shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta amison inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday taas kaasoo ku hawlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed sagaal shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la ysugu wareejinayo 4 sanaba mar taasoo ududhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowladdiska dimuqraadiga ee dalka ka hanaqaada toban shirweynuhu wuxuu uga mahadcelinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsantahay